kulanti wacan oo wanaagsan idilahaan dib dawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka fagaaraha ee murashaxa kaasoo toddobaadkiiba hal mar idinkaga imaada magaalada hargeysa gaar ahaan telefishinka goobjoog toddobaadkani waxaa marti ku ah sucaad carmiye odowaa oo ah murashax u taagan golaha wakiilada goorayn kusoo dhawow sucaad dadka aan garanayn sucaad carmiye waa tun sucaad carmiye adoo taariikhdaada soo koobay magacayga sucaad carmiye odowaa ama sucaad yuusuf odowaa waxaan ku dhashay ku barbaaray hargeysa laakiin dadkii ka qaxay baan ahaa waxaan ahay muwaadinad reer soomaaliana marka ugu horeysa laakiin dise muddo badan baan ka maqnaa dalka deedna waan soo noqday imika muddo 8 sannadood baan halkan deganaa waxbarashadeedii intii badnayd heerka sare waxaa halka heer jaamacadeed waxay ahayd london baan ku soo waxbartay hilow aan usoo hiloobay dalkayga aan mar walbana doonayay inaan aan qayb ka noqdo horumarka dhiska horumarka somaliland ayaa isoo ikeenay markaan imid baa runtii dee iska activist baan ahaa qof meel walba ka hadlo xuquuqda ama ta dumar haatoto ama ta somaliland ictiraaf raadinteedaba ha ahaatee ka hadashaan ahaa marka waxaan siri un dee imika meel baad u baahantay inaad u jihaysid activismkii oo meeshaana aan meelaan cod u noqon karo dhammaan reer somaliland say u dan yihiin gaar ahaana gobolka saaxil markaa saas awgeed baan markaa imika u noqday murashax golaha baarlamaanka waxaad tahay murashaxaad u taagan golaha wakiilada somaliland doorashada nagu soo fadlay oo la filayo in dhowaan ay dhacdo 13 May sanadkani maxay tahay sababaha ku dhaliyay inaad haatan noqoto murashaxaad waxyaabo badan oo intaan somaliland ku noolaa aan la kulmay iyo waxyaabo badan oo dad kale oo dhibaataysan aan arkay ay la kulmeen awgeed ayaa horta igu kalifay in aan isu soo taago inaan murashaxaad ka noqdo golaha wakiilada haday noqon tahay maaratay sharci dejin haday tahay matalaad haday tahay in qofku u noqdo cod dadka aan codka haylahayn intaba waxaan arkay meesha wax laga bedeli kara maanta somaliland dariiq anugu waxaan arkaa u arkaa meel qalada inuu socono laga soo toosin karo lana unkin karo somaliland fiican oo la wada leeyahay oo wanaagsan oo qurux badan oo horumar leh inay tahay in aynu dhisno baarlamaan wanaagsan marka waxaan siri halkaasaad samayn karta ku samayn kartaa wax maaratay wax wax ku ool leh aad ka qaban kartaa golaha wakiilada ee haatan jooga ma jiraan waxyaaba ay muddadii ay joogeen ka qaldamay oo aad aduu rabto ama golaha cusub ee imanaya aad isleedahay haddaad ku biirto waydu sixi doontaan horta dhibaatada ugu weyna jirta ee somalilandna ay caadaysatay waxaa ka mid a mas-uulku waa inuu baqdin ay ku jirtaa in meesha uu hayo laga qaadi karo laakiin haddaad iska rigaysatay oo 15 sannadood iska fadhiday cid kula xisaabtamaysaa ma jirto markaa xisaabtankii ee mujtamacu la xisaabtami lahaayeen baarlamaanku wuxuu u qabto ay soo doorteen u qabto ayaa meesha ka baxday marka ma odhan karno waxba may qaban laakiin tiise somaliland maanta waxay u baahan tahay halka ay taagan tahay in hore looga sii qaado umana arko baarlamaanka maanta jooga inuu taa samayn karo dee waa dad qaar baa xitaa 10 sano ka hor ku jiray baarlamaankii aan doorashada ku imanay ka horreeyey ugu horreeyey somaliland yeelato oo ilaa 25 sannadood barlamentarian ahaabaa ku jiraa marka waxaa loo baahan yahay somaliland haddii doonayso inay talaabada halkan ay taagan tahay hore uga socoto in waxbakabedel lagu sameeyo dadka inta meel loo dhiibo 10 sano fadhiisanaya isagoo 5 sano loogu talagalay iskaga kordhisanayo waqtiga waxyaabaha ay tahay in aada ay baarlamaanka soo socdaana ay wax ka qabtaan waxaweyaan waxaan muddo kordhin la yidhaahdo oo dhan in daaqada laga saaro runtii markaad meel iska yeelatid cid kaa ilaalinaysaana ay jirin waxaad haysaana xoolo umadeed iyo dee position umadeed ay tahay kutakrifalkeedu waxay noqonaysaa wax xalaala waay wax lahdaa ammaano kugu raagtay inaad adigu leedahay baa la moodaa the end marka isbedel baa loo baahan yahay aada u weyn xagga shuruucda xagga matalaada xagga maxaa la yidhahdaaye
shaqada baarlamaanka uu qabto oo dhan imika waxaad moodaa inaanu shaqaba qabano? Waxaad tahay murashaxad, waxaad u taagan tahay golaha wakiilada. Ma jirtaa barnaamij siyaasadeed aad ku dejisan oo aad rabto inaad shacabka Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ay kugu doortaan? Anigu waxaan arkay, haa, waxaan arkay horta gobolka Saaxil sababtoo ah u doortay, inkastoo anigu aan Hargeysa ku koray, intaa ku lekaaday. Waxyaabaha ugu muhiimsan in Saaxil ku doorto waxa weeyaan, Saaxil waxa weeyaan gobolka ugu qanisan Soomaaliland, goboladeeda oo dhan. Soomaaliland ba haddaan ka tago marka Horn of Africa la eego waa gobol aad qani u ah, isla markaana ummad dadkeedina yihiin dadka ugu saboolsan. Muxuu ahaayey deegaano aan inta dakhliga ay leedahay aan lahayn ayaa ka nool iyo iskuulaba fiican oo Soomaaliland ku yaala. Marka anigu meelahan aadka u muhiimka ii aan u arka waxa weeyaan in gobolkaasi la gaarsiiyo codkiisa meelaha wax badan laga bedeli karo. For instance, haddaan kaaga waramo, dadka inta badan Saaxil degan waxay eegtaan dekedda. Shaqada dekedda ayay wada haystaan, in qof walba dekedda shaqo ka heliyo. Dekeddiina waynu aragnayo dee waa la casri yareynayaa, casri baa laga dhigayaa. Shaqaalaha meesha joogana waxa weeyaan ilaa 1300 permanent iyo 1000 charter kale oo dul socda. Intuba waxay u badan yihiin laborers, waxaa loo yaqaano unskilled labor, yacni xirfad dad aan lahayn oo intooda badan xamaaliin iyo cleaners iyo waxaa u badan. Waxaa dhacaysa haddaba sanadaha soo socda in ay ka maarantood waxaasoo daday dekeddu. Waayo dekedda waxaa markaa la doonaya dad technically garanayo, engineer ah, electrician leh, IT leh. Marka horta waxyaabaha la isweydiin waxa weeyaan qorshe ma u yaala gobolka Saaxil dadkeeda marka ay halkaasi ay gaadhay dadka la wada fasaxo ee loo baahan waayo xamaal, maxaa marka ay qaban doonaan dadkaasi? Oo in qorshahaasi meelaha ay tahay in ay wax ka bedelaan codkeeda la gaarsiiyo oo loo fikiro. Waxyaabaha kale ee Saaxil aada ugu dambeysa wax ka badan waxbarashada. Waxaad arkaysaa dad Saaxil ka originkoodu yahay, deegaankoodu yihiin, reerahoodu yihiin, laakiin magaalada Hargeysa degan oo maanta la yidhaahdo waxbaa la dooranayaa la raro. Waa isweydiin soconaysa dadkani meesha ay deganaayeen ka yimaadeen maxay u deganaan waayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee deegaanka loo degan waxaa ka mid ah dhakhtar la'aan, waxaa ka mid ah maxaa la yidhaahdaa iskuul la'aan. Iskuulla hadday jiraan iskuullo tayo leh ma jiraan. Imika ayaa la furay laba iskuulo private, Hargeysana wada aragtay inta iskuul ee private ka furan. Dhakhtarka berbera wuu iska daala dhacayaa, waxaa loo baahan yahay inuu isku filnaado, inuu maxaa la yidhaahdaa aan qof qaliin u baahnay oldaba Hargeysa aan la keenin. Dadka nawaaxiga Saaxil oo dhan ee berbera nawaaxigeeda degan oo dhan dhakhtar waxa uu ah dhakhtarkan Hargeysa uu ah. Marka anigu meelaha abaaray waxa weeyaan marka qorshe la keeno, qorshaha laanka saxinayo baarlamaanka waxaa la eegayaa waxaa lagu qabtay, waxaa loo qabtay dadka. Shaqada marka qofka baarlamaanka fadhiya waxa weeyaan korjoogteyn, in dowladda ku korjoogteyso mashruucyada ay leedahay Saaxil baanu qabtaa ama Soomaaliland baanu qabtaa siday u qabatay iyo xisaabtankii. Marka meeshaas waa meeshii lagula xisaabtami lahaa dowladda. Waxyaabaha anigu aadka u eega waxaa ka mid ah xuquuqda dumarka ama xeerka qoyska. Waxaad arkaysaa dumar badan oo iyo reero kala tegey. System imika aan dhisanay oo reerihii la isku hayo ma jirto. Furriinku wuu badan yahay. Iyadoo taay tahay ayaa dumarkii haddana waxaa la kala dooran siinayay inay caruurta biil la'aan ku qaataan, ay haystaan caruurta oo ninku aanu biil siinin geyna caruurta dhigaan. Waa laba wuxuu aada ugu adag dumarka. Waxaa fiican in qorshe laga yeesho oo la raaco waxa diinta Islaamku u qorshay qofka dumarka ee caruur ninu haysaa, wixii ay siisay xaqii ay siisay in laga dabagalo. Ma jiraan sharciyo caynkaas oo aada ugu adag, ama hadday jiraanna maarata implementationkii ama dee hirgelintiisii ma jiro. Waxaa jirtoo kale oo Soomaaliland ka dhibaatada ugu weyn in haysata waxa weeyaan landka, xagga dhulka, dhulalkii dalka oo dhan dadku lahay dowladdu lahayd ummadda ka dhexeeyo dhan bay dad iska wada qaateen.
oo kamid tahay taabarbaro oo kale haba qaataan ilaa waa dhulka waxa loogu talagalay in la munaafacadsado laakiin dad aan munaafacadsanayn oo iska xeertay meel ayaa buuxa marka dadkaas waxa fiican in qorshe loo sameeyo waxa kale oo aan aad u xiseeyaa deegaanka waxyaabaha horumarkeen doonayna dalkeenu inuu ku horumaro waxay leeyihiin wax walba waxay leeyihiin side effect ama waxyaabo deegaankaas lid ku ah ama caafimaad xumo keeni karta ama dhir xaalufin keeni karta ama waxyaabo kale sharciya ma ka haysana wanaagsan oo daryeelaya sida uga dhaba aan uga sheekeyno daryeelaya deegaanka iyo isbeddelka ku iman kara deegaanka marka waxyaabahaas oo dhan baa jira ay tahay inaan wax ka qabanno haddii la xiga waxaad sheegtay in gobolka saaxiil baahiya asaasiga ahaa uu ka hooseeyo gobollada kale ee Soomaaliland sidaynu ognahayna gobolkaasi waa gobolka ugu dhaqaalaha badan leh dowladda hoose bay leedahay kab dhaqaale ayay ka helaan dowladda dhexe dadkii korjoogteyn lahaa ama dadkii fulinta lahaa inay waxaasi qabtaan ee gobolkaasi tusaale ahaan kasoo jeeda ma waxaad leedahay way gabeeno way isla xisaabtan ma keenaan wanigan kule maartay baarlamaankii markuu muddo badan joogay dee waabuu iloobay dadku matalayay marka xisaabtankii oo dhan baa meesha ka baxay marka waa run marka budgetka la keeno dee baarlamaanka weyn baarlamaankii dee ama budgetkii asixiya waa inuu wax ka weydiiyaa dadkii dee soo dejiyey wixii meel walba wixii loo qoondeeyey uu dee ka maartay marka waxa korjoogteyntiiba ayaa naaqusantay oo daciiftay saa awgeed ma naqaano waxa ku baxaa haddii la sheegana wax tix raacayo oo dee ilaalinaya ma jiraan marka inkastoo aan iminka qodobo badan ka hadlay waxyaabaha dee one at a time marba waxbaan insha allah laakiin anigu aad iyo aad waxaan laygu aqoonsanaan doonaa inaan ahay qof u hadla dumarka xuquuqdooda iyo deegaanka iyo sidii dadku uga bixi lahaayeen waxa lagu sheego extreme poverty ama muxuu lahaada saboolnimada sidii kor looga qaadi lahaa iminka dowladdu waxay samaysatay wax lahaada national development plan 2 waxay ka sheekeynaysaa in 2030 laga bixi doono saboolnimada laakiin waa khayaali waayo waxyaabihii aad kaga bixi lahayd oo dhan sidii aad u maamuli lahayd ood u samayn lahayd waa inaad jiraan adaba waxaan jirin waxaweeyaan baarlamaanka shaqadiisii oo ahayd inuu waxaan xisaabtankii keeno ayaa meeshii ka baxay sharciyo badan baa jira oo yaala oo aan waxba laga qaban oo fara badan baa jiri kara kuwaasoo kale wax laga qabta muhiim ah gaar ahaan iminka sharciyada xuquuqsiga dumarka waxaad moodaa bcause dumarkii waxba meeshay cid kuma laha awgeed inaan saaba loo danayn inoo laga dhigay wax dee la daalay oo laga daalay oo kale marka anugu waxaan qabaa Soomaaliland way heli kartaa inay noqoto waddan aada u horumarsan way noqon kartaa waxaana gebigeenuba haddaanu badanno 3 million 3 million haddii aad ka fikirto reer qof kasta maxaa ku filan maxaa ugu filan dhaqaale ahaan maxaa ugu filan education imisaad ku bixin kartaa ilmihiiba sanadkii imisaad ku bixi kartaa caafimaadkii ilmihiiba sanadkii haddii saad u xisaabtantid aad sanadba meel baad gaari kartaa markaa qorshahan aad dhigatay ah in aad saboolnimada laga baxo wax 2030 dee waxa meel baad gaarsiin kartaa laakiin haddaad un tahay qof markuu waagu baryo wixii ku ilaahay kula kulmay un qabanaya oon qorshe lahayn deedna wax badan ma qaban kartid saaxilna gaar ahaan gobolka saaxilna in aada loogu fakraa ayaa fiican muxuu ahaayey sideebaa dadkeedii ay de immigration bay sameynayaan wax la yidhaahdo maarata economic immigration oo ah dadkii ma deganaan karaan saaxil sababtuu deganaan karayn waxaweyaan shaqo la-aan waxbarasho la-aan caafimaad la-aan intaa haddii loo sameeyo qof walba uu ku nagaan lahaa deegaankiisa haddii dadka xoolo dhaqatada ah si fiican oo wanaagsan xoolo dhaqatadooda ay u horumariyaan laga fikiri lahaa laakiin yacni iminka tan aan ka hadlayo waa wax generala waa baahidii guud ee taalay laakiin ase qof baarlamaanka fadhiya qorshayaasha ay dowladdu keento baa korjoogta inaad ku samaynaysa sharciyada ma la keeno ood adigu waafajinayso sharciga islaamiga ayaad ku doodaysaa waxyaabihii xaqa ay dadku u lahaayeen
إن واحد كيف فكر سيدي الدجان كي كسر دارتي إن إذا جدي لو بترجع لينا هلان سيدي أو هل اللي هاي بعد عضو نقنسا فويس نقنسا واحد واحد متلسا ضد كا كسر دارتي مركب متلاد ضد أهوين لقى هلا مركب صدق أفر تاق قذب حد وقف كأت كاذو أو تاي بارلمنتيريان ومعنى هدو حويان شقدي لو بترجع لينا تكتري وانقبني وانقبت سؤال عمي واحد شيقتي أو جيرنا شيقتينا تاي مرشحة تطلق قارو حيسوي الدينية سؤال عمي حسب جاي كدر سنت أنا واحد كسر شرحة يا حسب وطني نصيب وناق وحسبي أن تطلق كحرين أضيع شر حسب حاكم كيود حسب كلامه وشير كران إن الوحرة إن محوها أضيع الإني وطن قفكة أنا واحد هاي قف مجتمع سمال لان كارهان مجتمع ساحل أي وطن سعوديين إن مركا إن واحد واحد نسقسو إن شرح دونا وإن حسب وطني واحد سكتي إن حسب وطني أنا كحرين مرشحين تا أضيع إن مرشحين تنا سيلوغنا هاي سمال لان ولو شرعين ولينا هاي دستورة حتى نوحي واحد جرا حير تشب إن ديجان كي أضياش دقان كي مركا ورا الله صامرة إن أضياش ديجان كات كسو جيتو حتى إن هو سو تعدد نو قبل كساحل وتكسو جيتو ما صامرت إن هرت مركي هري إن مركز تاع أنا وحنا هاتت كأن قبائل كقبائل دساو عام سنين لكن تسا إن وحليري مرتي أضد تمادي تسا ودقمان وبالولا دقمان إن مركي وهرسي عن حسي إن عن مرشحات نقضوا إن أي وح عن طريقة دي لقول نقني أي عن دراسي وحليري طريقة تهين لمروا طريقة ضياش مركا وحن سيدي كور كان طريقاس طريقي بان مري وضياشي بنتجي لكن وحن أركي إيفن حتى حولد ضدك أي حوليان سوي حوليان إن مد حق كل سن أنا هين أو تهاي واحد لسه لقسو هالشيء أو إن قنن العقل ينن باور الدولة ذات هاي ستا ودنا أضياشي أنتو ورصدا وحطونا كأخريو إن ما مشو دنا أضياشي ودي قفل لقسو بحجي ما وحنو أركينة تهاي مدحق درع إن وحن كذل بدي أضياشي إن فود نقاضان أنا يقف ككلاء الدنيا إن مركاتين ولي جديد إن فود قاضان مرك أركي إني تحي واحدة إن سحقة أنو رقم إن أهين ودلمنا ماشي شرو إن مرك قفت مرة تحينا واحد شرته يرسي يعني والقوس لسك كايرسنا وقفت مرة تعسي أو إن مرك واحد أركي إن أنا قيمين إن سو تاجن سو تاجي لي أركن إن ننكا كلا الدنيا إن ننقفل مذاحي أو ده إسكو واحد ودوني إنه أو ده لبدي قفر غير كتر صن أنا نهاي أو أنا من أنت محوها سي عدالة إن النقطة الصعبة بنش على لكن ما يصير تقولين مركز تاسد عادي وحان مركز قصدي إن عن هرمود النقطة ضد بدن أو ضياش عليين إن هرمود النقطة أو عن تسوق مدة سومالي لاند قارهان قبل كساحل ده المجتمع إذا تسوق إنه قف سوت هاي كرو عضوي دي سن كرو مجتمع سين كران قولي سن كرنا مركا إن قوشة تنبع مركا قوليستو وحي قلنا قدون تا عشر تضبضن أو إن أمن سنة إنو إني تحي وضحرن هدو دي كديدو إنو وضحرن تحي مركا أنو وحان سكوها ليني يا غارهان إن قفل بدي خريركي خريركي نو سكوها ليني عضوان كربا إن قودهان ساحل إن ذلك الدقنور دهن هذا إيه أركيان إن أنا هيقف عدكو الميل فوجارسين كرتا وحي وبهين هين كمل الرجلين كرتا إن حوها كرتى ذي دينا له هذا إيه أركيان وحن دوني إن إيه جودهن إيه هيليا وعياتو ما أنت قف كم أنت إيه هيليا أنا بريبا هيلينيا مدح دقميت كا إن مكوقا حسي إن أي فوت دين قاضان أي أدي مرشح كله إسكو كرسي كا الله الله ما يسوع ديجان كتير إن محيط توي ترتن كات كشان كدي كينو كقولي استا مسا تاسوي كديدي
وإن وان كمان قنعين بيكوز وان وإيه بلن قادين تاريخ معلم بالقصتي مالنتي الشركة اللي قبني يي أنا هو اللي إيدي الشركة أنا كقيب قالوا يقوم بقو أنكي قاري نك دوني إن قاتي إن أنا جنبي هو يريد عقابه إن قاله هي مش حلو دورني ولا يجمي يرين إن هوها كمية تلتشين أنا كقيب قالوا إن يقو أبلن قادي أولي بقى عقل كبلني قاضي إن غيركو أي سمين دونا دورشو أيادنا دب شرعي اللي بدلي أولي دورشو ما هي ونومينيش عدي دونا بإسكا إسكا على المسار مكا على المسار بهذا دورشو ما هي مكا عدي على المسار عقبات مثل هذا ويكون نقول كران مرح دي أضياشي ديغان كاد كسو جيدو قوي قوبل كساحي لو كده أي ودي دينيهن مرشح لماذا إن وحن أنو قبا إن دلين رضا يهوينكا سومال لانا إسقارهان قبل كساحل دلين رضا يهوينكا يدو إن أي فوق ليهين أركتي فوق أركتي دا فوقنا أي تهي إن مانتا سيدي وحاي أهانشرين أي دونيا وحك دون إن أي إن أي هرقلان مركا إسبدل هدي دونيا إسبدل كون قعانتو دو كتشرا وحن كوهن ويني مركا إسبدل كا أي دونيا إن أي كا مرداليان oo ay u doortaan meel qofkii ay ugu talagaleen inuu ameen ay u arkeen inuu ku haboon yahay tan kale ah odayaasha hadii carqalad ma kugu noqon karta horta de wad ogtahay machine weeyaan odayaashan iyo qabaailkan waa machine wuxuu waa machine kaasina de wax walba u leeyahay wuxuu leeyahay shukaanti buu leeyahay oo taayiradii buu leeyahay wax buu leeyahay qofka markaa waa almost gaari oo kale qofka markaa gaariga ka dega وإن مشين عصب لساعة أو قارع عصب سمستايو تايرديو ده شو كانت يحل بله وحن دوني أنا كوجو لستو إن مشين كعصب لساعة أه مد كل سن حق كل سن أو كل سن إن دوني تان كمجتمع ساحل يو باهيدو ده عدي كترشي مكرسة أما قارسين كرتمل مركا إن عرقل وين قنكران لكن سي وما أكو ويا ودم بنتي عدة فوديسة wadalinyarada iyo haweenka haday ii gartaan meeshaas inaan gaaro iyagunba ay gaarsiin karaan madax dhaqameedkii ay musharaxnimada ay ka soo horjeedaan dhalinyarada iyo haweenka ayaa la yiraahdaa Soomaaliland waa dadka ugu badan ee codeeya dadkaasi ma la kulantay iyaga gaar ma u hadashay imika campaign-kan anigu ma bilaabin dhawaan September bay bilaabay ayaan bilaabay inaan dadka u tago إن ده كعود ويدستو إن أنا شغوي إن مشا مرشح هذا هاي إن وحنا تجي مركب برجع شركة إن تجي وحنا هقف كلية لكن ما أنت وحنا هستع بقولال أما ده أنا كرو كمانكم تاجر ريال أه أو يجوه يمالون والبا يجوه بجادية أو إن مرتي سياح إنرجيجة أن كسرعة مركب دلني رأي هوين فربضن أيا إلى سعدة يجانا وتاجن هالسبب عن وتنازلين إلا حدنا أي تحس سبب توده. بتاعي حوين مرك الله أيقوم رشحين تسمال الآن حوين كو ويكيرين رجع سؤال الآن يمك مرشحين تأح عدي يقول دي جان نقطة عدي يقول وكيل نقطة إن ما في لي ساعدكو إن أتكمل نقطة نقطة قلها وكيل ده سمال الآن دور شده. أنا وحن قبعة إن قولي سنين وحن نقول السنة وايو سبدل بالأربعة سمعنا سبدل بالربطة سبدل كنا إن دتك وحن قبعة إن كم ذا هاي دتك وحق قبعة كرا إن سبدل كا كنان إن دلني ردي هواين كنا سبدل بالربعة إن وان كوهم وين هاي إن دلني ردي هواين كساحل إن يفودي دانا أن نقول السنة دانا بارلا مكانا كم نقول دانا وهجاك هدين تاعين مرشح لماذا ذي إنه كجن معنا إن مانتا بشو واسديد دي بشي صدحات ومعلمتا حسكا حوينكا إن حوين بدن أو ننكب عفماتكا سياساتا حالي رادا عقبادا يكايساتا نوول أو بلشيدا بيشير تا عقبادا هاس وارون هورتا إن دو ماركو ماركي رادا محاجرا تكوريد أما عقبادا جرا حيستاكا حيستا بلشيدا gudahan waa run in haddii tahay inkastoo waxbarashadii aad muddo imika inamadii hablihiina soo gaarayaan
أو ده جامعاتي 50-50 يهم population كوتشرة هذا نوع حنقطة فرصة ده الشقاء إيوه رومركا أنت بدن إن مدو بدن يهين وأنا قبلو هيلين إن مركا عافي ما تكون نقطة وحيابة أنا أذوق قاضي وح عادي أو إن ما أنت هذا دوب بهتي دينا دختر تكتيدو قليل لجوه سمايو عمري علي عبد تونا فصح كما قاعدين سيدي عادي قال لجوه دينا مكوه سمينا عملية ده دينا هابضر نسا قفك الدمري حتى أود عملها وطن كنا نشوفنا هدي عمليات ما أنت لغوص مني وانقف إيه الكاغو نينا وفصحة عمليات داس أما ويرادا والله سمين كرا أما ويرادا الله مسمين كرا يعني هو وح أوقف ضد وح ويان إذا حتى شركة دي بوري جدي بني مسؤول كاهن إن أنتي سوم إن رسم مالي لان إن وحيا بها كلي شر وح كم ذا إن حركة إن إمكا سمال لانو كري حركة إن دلشة سومالان وحا شرع قوية لحوية قفك مواطنكي وينو آباء سومالان درانو ليح قفك مواطنكا هو يدي أي مواطنة تحي لكن تيسي آنو آبهي أحين وكوضا حتى تدك مسلم كيكا لي سوماليا دكا لا وكمد أه المهاسي سومالان درمان غنكرو وحلو أركا إني تحي حقوق دومركا إتحي ودقالامان أي كمد تحي way xuquuqdan dalashada ilaahay ba dumarka siiyay dumarka xuquuqda islaamku asiisay marka loo fursado iyada ugu badan dan cid kale kala hadii loo compare gareeyo tii xuquuqdii dalashadii ee ahayd gabadh walba iyada reerkeedii dhigeedii iyada iskale oo ninku de property lahayn waxyaaba diintu ka xoreysay baaba oran kara gabadhii ma aha wax la leeyahay ma aha marka caruurteed sidee u noqotay inay ajnabi noqdaan inankii oo ajnabiyadii guursadeena ay ajnabiyadii u guursadey ay inantii muwaadanada ahayd ay ka xuquuq badan tahay sharciyada noocaas oo kale waxa loo arkaa inay tahay xuquuqdii dumarka ee Soomaaliland inay ka hortimid in aan xeer ba jira kala bar dhaxaas la baaskari xeerka qofsiga leeyda in dumarkii wixii input ama wax la yiraado lama galagmo waxba lagama weydiin niman baaska qortay oo wax doonaan ba ku qoray marka noqoto shaqada dawladda wadiga arka executive ka madaxweynuhu arkaa inay tahay dambi inuu dumarka wasiirada iyo ragga isleekaysiyo wuxuu leeyahay odayaashii baan ogoleyn oo de ah dadabyada inuu ka sheekeynay markii dad ku sheegay ahaa saddexda dadabka afraad oo kii odayaasha ah baan ogoleyn in hablo shaqo la siiyo marka waxyaabo badan ba jira dumarka xuquuqda laakiin anigu waxaan runtii aan ka yara wuxuu ahaa disappointed ka ahay ama ka yara walaacsanahay sida aan anagu xuquuqdeeda ku doono dariiqa aan u marno in xuquuqdeeda helno ayaa ah mid aan sax ahayn waayo adoo fadhiya waxba kuma imanayaan dumarka Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay action qaataan inay mudaharaadaan inay ka kacaan fadhiga inay dhexda xidhaan inay mujaahidiin u dagaalamo xuquuqdooda ay yeeshaan laakiin adigoo aqalkaagii iska fadhiyo leer qabo fadhiya xaq aad helaysaa ma jirto anybody xaq u dagaalamay oo xaqiisa ku helay fadhi ma jiro wadankan waxaanu ognahay sida lagu xoreeyay inay tahay si dhiba imagine dad aqal iska fadhi ilaahay inta siyaad barow ligi ma tageen marka waxa loo baahan yahay dumarka Soomaaliland inay horta ay xuquuqdooda tii oo ah tii diinta islaamku siisay in ay ugu dagaalamaan si maartay mujaahidnimo ah yani afar dumar oo umba ayaa hadi jira la qeyqeeliyo meelaha ayda xuquuq aan naga maqan laakiin xuquuqdii ummad oo dhan bay arkeen hablaha Soomaaliland oo dhan arkeen in ka maqan tahay marka waxa loo baahan yahay in dadaal loo galo su'aal arimaha waxaad sheegtay in haweenku ay xuquuq badan ka maqan tahay ay mudaharaadaan mudaharaad ka dhibaatada ay sameeyaan ama dalka ka dhacda ayay mas'uuliyadeeda qaaday dawladda qaadsa mas'uuliyadeeda dawladdu mas'uul bay ka tahay marka mudaharaadayo inay nabadeeda sugto ma inaan mudaharaado waa waxa baa qayb weyn ka ah dimuqraadiyadda marka in ay sugaan ammaankeyga intaan mudaharaadayo dawladda mas'uulka ah tahay in bulshada ay ku celiyaan baa cashuurta loo bixiyaa laakiin haday dadka mudaharaadaya dhibaato dalka ka geystaan say u geysan karayaan mudaharaadka halka mare civilian-ka ah peace-ka ah hadii ay dawladu dawlad kasta adduunyada dawlad kasta
قفلوا مظاهراتي وحي سيسا بوليس إلالية مظاهرات كاسي سيسيبلا أو عن دباتل هنورد مظاهرات كا الشيكي سا داد كينو وحلي رادا مفهن سنة أو مظاهرات إنك وحلونا قرنا إن داد كينو راقا حانتوران أي شي تمان أي مهردها بوبان دي تاسيسو لبورو كرو وبرشاكعين مظاهرات كا سيابة بدن بالو سمين كرا حلو سمين كرا بير حرية بان لين بير تحرية دا سمان dadk mudaharaad waxa la oran kara halkaas ugu taga halkaas lagu sugi kara amaankooda dadna ay isku buuxin karaan ee codkooda si fog qeylo dheer ku sameyn kara mudaharaadku qayb weyn buu ka yahay maxalada ee dimuqraadiyadda gabagabadii ugu dambeyn farinta aad u dirayso guud ahaan bulshada Soomaaliland gaar ahaan gobolka Saaxil oo tahay murashaxad u taagan golaha wakiilada قول كذا صح دار شغل صوت حيث فرنتا دو درس فرنتا دو درس حويان إن سمالنا صد سنة بيشرتي إن كم فرح سن ما أنت شرعية ذا يسستم كي سياسة دين سد ولد سنت هاي سي إنه قوة قناع سن هاي ما هاد أنت أنا نو كاركي ما أنت لكن تسي قعنت هذه كشرتا إن تبدشو طريق قاس أتوحك بدشو قفل غير ساحلة حوين يدلني ربع إفود كربا وحليهن ما أنت فرصة كوب دلان وحمان تشرع إن لعاديستو ولا قدرك توح عادية سد أي وح السعودان ما هصح وح برشا لو بهني هاي جريين بلو بهني هاي دختر لو بهني هاي هرمر بلو بهني هاي ضدك إن لجسارو صبول نمد لو بهني هاي وح لو بهني هاي مركب ماشي شرعية الصحة كإيمانيين أهود نهي مشين كدولة نمو ee baarlamaan la oranayay in aad ka u xusho dadkii saxa ahaa ee wax ka qabanayay baarlamaanku ma aha meel mushahar loo doonto ma aha in xafiis qabow la fariisto waa meel loo baahan in laga shaqeeyo marka dadkii meesha ka shaqeyn lahaa saxda ahaa waa in la doorto gacanta ay ku jirtaa maanta in wax bedel isbedel xooga aad ka sameysaan golayaasha deegaanka golayaasha baarlamaanka maanta doorashada maanta ayaad wax bedeli kartaa maanta ayaad wixii sax ah sameyn kartaa waxaan anigu ka codsanay dhamaan populationka ama shicibka reer Soomaaliland ay u dhantahay gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil in ay ka kacaan fadhiga in ay doortaan dadkii sax ahaa oo ay codkooda ku doortaan oo ay wax ka bedelaan sida ay Soomaaliland maanta tahay waa hagaag aad baad mahadsantahay taas waxay ahayd sucaad carmiye odowaa oo ah murashaxad u taagan golaha wakiilada gaar ahaan gobolka Saaxil sidoo kalena waxay u ololeysaa xuquuqda haweenka iyo sidoo kale qadiyadda Soomaaliland waxay matuq ahayd barnaamijka fagaaraha ee barnaamijka murashaxa oo ka baxa telefishinka goobjoog waxaan ahay Aydaruus Maxamed Axmed intay barnaamijkaasi barnaamij la mid ah ku kulmi doono waxaan idinkii tagaynaa amaana Allah.